wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ayaa maanta tababar socon doona muddo 2 bilood oo u furtay in ka badan 100 macalin oo isaga kala yimid dugsiyada ku yaala gobolka Sanaag. Tababarkan oo macalimiinta uga bilowday dugsiga Daalo ee magaalada Ceergaabo ayaa ujeedadiisu waxay tahay sidii macalimiinta yeesan ay uga soo dhixbixi lahaayeen. Macalimiintan tababarka loo bilaabay maanta, waxna halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Ciise Cabdi, iyo qaar ka mid ah kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag. Macalimiintu ay ka kala yimaadeen dhul fogfog, waxaa noo sharaf ah oo noo hambalya ah in macalimiintii gunaysanayd ee tababarka weyday inay wasaaradda waxbarashadu ay tababar u qabato kuwaasoo ahaa kuwa gunaysan ee mushaharka ka qaata dowladda. Saddex qaybood bay isugu jiraan. Qaybi waa arban weeyo, waa kuwii gudaha. Tababarkii waa loo wadaa, iyana way gelayaan. Waxaa ku xiga macalimiintii tuulooyinka iyo dibadaha ee mushaharka loo qoray tababarka si aan qaadan, kuwaana tababar baa loo qabanaya. Waxa weeye waa 15, qaybina waa 26, qaybina waa 20. Waxaa kaloo weheliya tababarka macalimiintii xeebaha oo iyagana ah macalimiin cusub oo la doonayo in iyagana tababar loo qabto. Tababarkaas wuxuu socolayaa muddo 2 bilood ah, maaha seminar, waa tababar. Haddaba macalimiinta waxaan ka codsanayaa macalimiinta inaan attendance-kaas uu joogto yahay, macalinka ka maqnaadana lala xisaabtamayo. Tababarkaasina wuu inoo furan yahay. Halkan waad aragtaan waxaa nooga bilaabmay oo dhowr cashab inoo socday tababarkii lagu tababarayay macalimiinta dugsiyada hoose dhexe, iskoodka, iyo qolyihii kale ayana qaybiyeeyay xeebaha. Sidaas awgeed run ahaantii wuxuu socdaa iminka tababarkaasi sidii ugu wanaagsanayd. Habsami socodkiisu waa wanaagsan yahay. Dhammaan macalimiintii miyiga iyo magaalada waa kasoo galeen. Waxaa halkan isugu yimid iskuulladii xeebaha iyo iskuulladii dibadda ahaa, dhammaantood ayaa gunaysnaa weliba. Waxa wasaaradda waxbarashada wax ka qaadanayay, mushaharka ka qaadanayay ayaa isugu yimid. Halkaas ayaa tababarkiina ka bilaabmay, si fiican ayuu u bilaabmay. Gabagabada tababarkan ayaa waxaa la filayaa in wasaaraddu imtixaan ka qaadi doonto macalimiinta ay maanta tababarka u bilowday, isla markaasina ay kala soo dhexbixi doonto macalimiin tayeysan. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.